السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسحب تقالي قد سودا وادا وولا شنسي برانكوكس ما انتم حاجة اكسرين باستي سوغو سودا وادا دامانتين هذا بي بادب كنو ساران اسبانك سود داري باستا دي نوك سود داري هادانا وانسو والا قنو حيرو سلي دانك سود داري وانسكو سود دابولينا ان شاء الله هادانا ديك سينا دبك سو سارنا سوغا دي انكارين ربنا سودا وادا ولا لاقاليغا ملك سودون كجوكتين باستا لها دك سوري داي waxaan ku soo daray basbaaska qallaylka ah hilib shiidan inta san isku soo walaaqayna si fiican isku soo dhex gelinayna haddana curry powder ku soo riday waxaan ku soo riday grand masala iyo waxay ahayd hal dha cumin haddana waxaan ku soo daray timin iyo oregano haddana waxaan ku soo daray kabsar caleen inta san ku soo carfinayna si fiican isku walaaqayna insha Allah soo dhawaada hilibka caraf badan uu leeyahay caraf fiican uu leeyahay soo dhawaada dhamaantiin haddana yaanyaan ku soo daray walaal qaaliga meel kasta oo dunka joogtiin waa idinka mahadcelinaya daawashada videoyasheeda soo wada dhawaada dhamaantiin haddana waa diyaar karatan ku soo daray sugadii waa taasi fiican isku soo qabsatay haddana biyaan ku soo dareynaa shishidii biyaan ku soo dareynaa waxay markaa shiishidka ay kusoo qabsato biyo yaraan kusoo dareyna insha allah hala yaro biyo ee waaye kiis yar bis waaye baasto waaye qoqoyaan badan kama rabin haddana waxaan kusoo daray barbarooniga cagaarka iyo barbarooniga jaalaha iyo kan gaduudka sorry haddana baastadii aan kusoo daray hadda diyaar waaye waa soo gureynaa diyaar waaye hadda waan soo gureynaa waa ka saxanka sida soo saarnay fadlan hadda channelka cusub tahay subscribe noo saar like share comment waa dhinacin walaala qaaliga haddana saladkiyaa soo saarnay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu